محاكا سوكر دي ديلكي هو يدي ومشا هاي دي مغالا ده هرقيسة وكوش ريد روال كاترسان دولة ده هو سي عاسمة ده هرقيسة هو يدان او مولا هايد مدسة ده بلودة ايا مالنتي شلا هيد شيل غاري وكو ديلاي ميت كمي ده شقالها ده روالا ده دولة ده هو سي عاسمة ده هرقيسة سيدي ورباهين تاو حقيقي انقويس كمرحومات دو دعضادان او هايد مد مروغالي هيا كد عدي حافظ ده سعاد الدين اقل بيت كمغالا ده هرقيسة waxaana ka warbixiyay sida uu xudhacayne helada iyo qoyska ay ka soo jeeday marxuumada geeriyootay waxaana ka warameen sababta loo dilay marxuumada iyagoona sheegay in si bareed ah gaadhiga dawladda hoose loo dulmariyay waxaana ay dalbadeen cadaaladda in loo horkeeno ninka dilkaasi u geystay marxuumada maxamed siikaawi oo kamid mudanayaasha golaha deegaanka hargeysa ayaa dhankiisa si adag uga hadlay dhacdadan waxaana uu xusay in maayirka caasimada hargeysa uu sii daayay dadkii dilkaasi u geystay hooyada oo mushaahid arintaas oo ku tilmaamay mid laga xumaado maayirka caasimada hargeysa abdikariin axmed moge ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook saacadihii dambe xalay waxa uu kaga jawaabay hadalka xildhibaan siikaawi waxaan u sheegay in qoyska hooyadaasi gaadhiga dawladda hoose jiray bari ay la ballansan yihiin arintan waxa gacanta ku haya ciidamada booliska Soomaaliland sidoo kale waxa uu beeniyay in aanu sii deynin eedaysanayaashi kiiskaasi u xiran mar kale waxa uu ku celiyay Maayir Cabdikariin Axmed Moog in aan shacab ku rumaysan wararka beenta dhinaca kale taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa dhankooda sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha iyo gaadhigii jiray marxuumada geeriyootay waxaanay xuseen in kiiskaasi ay baadhistiisa gacanta ku hayaan laamaha ay khuseysay dawladdu cadaaladana la horgeyn doono xamse xayid CBA TV hargeysa وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك سوع الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا